Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kulanti wacan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Isi walba muuqaalka idin soo gaaraba ku soo dhawaada warka TV-ga City Cable. Aniga waxaa waladan ayaa idin la socodsiinaysa. Qodobada warka TV-ga City Cable aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusub leh oo gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sheegayna in uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka loogu arinsanayo arrimaha qaxootiga Soomaaliya oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliland oo shaacisay olole talaalka xoolaha oo ay ugu bixin doonto deegaanada Soomaaliland. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo isu dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Guddoomiyihii gobolka Oodal ee Soomaaliland oo xilka qaadis lagu sameeyay. Taliyaha la'aanta nabadgelyada wadooyinka magaalada Kismaayo oo cabasho ka muujiyay qulqulka gawaarida wadooyinka magaalada Kismaayo. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ka furtay shir looga arinsanayo maamulka maaliyadda. Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo booqday xarunta Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga City Cable ee u diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan.